madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo tix raacaya soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka dib-u-heshiisiinta xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa mudane yuusuf xuseen jimcaale u magacaabay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duuqa magaalada muqdisho madaxweynaha ayaa ku saleeyay magacaabistan oo ay arrimada shaqo u leeyahay gudoomiye yuusuf xuseen jimcaale oo xirkan hore usoo qabtay door wanaagsanna ka qaatay dib-u-dhiska caasimadda muqdisho iyo welida guud ahaan horumarka gobolka banaadir madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa kula dardaarmay gudoomiye yuusuf jimcaale inuu mudnaan siiyo qorshaha xasilinta iyo weliba amniga caasimadda dib-u-heshiisiinta xoojinta wada shaqeynta laamaha ammaanka iyo weliba bulshada gobolka banaadir bilicda iyo weliba baahinta adeegyada aasaasiga kuwaas oo dhammaantooda hortimin u leh dowladda soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa u rajeeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho in eebbe u fudeeyo mas-uuliyadda cusub isagoo ku adkeeyey dhammaan hay-adaha dowladda ee shaqo wadaaga yihiin inay si dhow ula shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka banaadir xeebkan madaxweyne lagu magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale ayaa dhaqan gelaya maanta oo taariikhdii ku bay 7 Sebtembar 2020 arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan qaar ka mid ah shacabka magaalada muqdisho ay cabasho ku muujiyeen gudoomiyihii hore ee gobolka banaadir cumar finish maxamed ruur ayaa warbaahinta goobjoog muqdisho ramadaan oo caruurteenna soo iskuul ma geyno iskuul loo riyaaqo rafaadliye caruurta wax noogu bartaan ardada raalligeliya waxbarashadu rasmi tahay deegaankeennu ma leeyahay alraxiim international school rugta waxbarashada ku caanka ahayd ee xanaanada caruurta baa maanta lagu soo kordhiyey qayb iskuul hoose dhexe iyo sare ah dugsiga hoose dhexe sare iyo xanaanada caruurta ee alraxiim maadooyinka uu iskuulka bixiyo waxaa ka mid ah af soomaali english language arabic language mathematics qur-aan kariimka biology chemistry physics islamic studies computer geography iyo weliba history waxaa intaasi dheer diploma english ah fiira gaar ah manhajka iskuulku waxa uu ku baxayaa luqadda ingiliishka assalaamu calaykum waxaan ahay maamulaha iskuulka alraxiim international school waxaan kaga duwanaa iskuulada kale xifdinta qur-aan kariimka iyo ku dhiirigelinta caruurta waxbarashada iskuulku waxa uu ku yaalaa xaafadda taleex gaar ahaana dhabarka dambe ee xarunta degmada hodan ama wixii faahfaahina waxaad wici kartaa telefoon nambarada eber 6379 6060 haddii kale eber 6432 947